waxaynu ku ogaan karnaa qorshaha ay dawladda Jabuuti ku tababarayso ciidamo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada Soomaaliland. Waxayse soo taraya dadaalada aamusan elidiga kuwa Soomaaliland, kuwaasi oo ay ku hawlan yihiin. Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka carooday heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Soomaaliland. Muxuu salka ku hayaa safarka Xasan Sheikh Maxamuud uu kaga degay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Firdiye oo Ismaaciil Cumar Geelle si rasmi ah u qaabilay maanta iyo wixii ay ka wada hadleen. Talaabooyinka diblomaasiyadeed ee ka socda dhinaca Addis Ababa iyo Hargeysa ee ay isku difaacayaan. Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Sida ay la wareediyadii ugu dambeeyay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa safar aan isla ogeyn saaxiibkiisa Geelle ku tagay magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea. Hogaamiyahan oo weli sii wada diyaaradihii qaaliga ahaa iyo safaradii uu kala taliyay Abiy Axmed. Ilo wareediyada ayaa intaasi ku daraaya laba qodob Xasan Sheikh Maxamuud inuu safarkiisu foolka ku hayo. Lambar 1 waxaa ka ahaa ciidamo halkaasi lagu tababarayo. Oo qorshahoodu yahay in lagu khalkhalgeliyo nabadgelyada Soomaaliland in la soo qaado. Oo ay haatan gaadhay waqtigii lagu difaaci lahaa heshiiska Itoobiya ee ay Muqdisho sida weyn uga soo horjeedo. Hore ciidamo loogu soo tababaray waddanka Eritrea ayaa dirir adag kula galay magaalada Lascaan oo ciidamada Soomaaliland, iyadoo ay ugu dambeyntii la wareegeen maadaama ay dadkii deegaankaasi ahaayeen haatanna gacanta ku hayaan xarunta gobolka Sool iyo degmada Taleex. Isku dayga colaadeed iyo rabshadaha gobolka Sanaag iyo qorshaha Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ila wareediyadu ay tibaaxayaan inay isku xidhan yihiin. Lambar 2, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ee Eritrea ayaa ku wajahan wada tashi madaxweynaha waddankaasi uu la yeelanayo, maadaama oo ay iska soo horjeedaan dhiggiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Siyaasiyiinta magaalada Muqdisho iyo diblomaasiyiinta ku fashilmay tallaabooyinkii ay qaadayeen iyo is-hortaagii heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa markan waxa ay go'aansadeen inay saaxiib la noqdaan cid kasta oo ay ishayaan Addis Ababa. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo foolka ku haya labadaasi qodob ayaa aanay isku ogeyn madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo garab u ah qorshayaasha nabadgelyada Soomaaliland lagu khalkhalgelinayo. Geelle ayaa qaadaya tallaabooyin aamusan oo halis ku ah Soomaaliland, waxaana tababarkoodu socdaa ciidamo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland, kuwaasi oo ay dawladda Jabuuti gacanta ku hayso oo diyaarinayso. Tallaabooyinkan ayaa ah dhoolla tus iyo baqagelin ku socda madaxweyne Biixi oo go'aan ku gaaray inuu ka rumeeyo riyada shacabkiisu ay soo lahaayeen 73 sannadood ee ugu dambeysay. Ismaaciil Cumar Geelle oo casuumay guddoomiyaha jabhadda magaalada Lascaan oo Mustar Firdiye ayaa qaabilay oo is-araggood uu qabsoomay sida ilo wareediyadu ay xaqiijinayaan, waxaana lagu baahiyay baraha bulshada taswiir ay ku wada joogaan. Xuquuqal ayaa ogaatay inaanay ka wada hadlin arrimo micno weyn sidaas u siilay iyo qodobo Soomaaliland lidi ku ah, inkasta oo uu Ismaaciil Cumar Geelle uga jeeday casumaadiisa iyo sawirka uu la galayba mid uu ku dhafoor taabanayo madaxweyne Biixi si uu wada hadal si degdeg ah ugu ogolaado. Qorshayaal waaweyn in lagu aamini waayo Firdhiye ka hadalkoodana waxaa sababay maadaama oo labada dhinac aanay sannadkii ugu dambeysay isku sambanaanay. Geellena uu eedeymo badan ka tirsanayo xulufada bariga Sool. Dantiisa ugu weyni waxa ay uun ahayd in cid kasta oo cadow Soomaaliland ku ah inuu soo dhaweysanayo uu muujiyo. Inta la ogaan karo waxa ka badan inta daaha dabadiisa ka socota ee tallaabooyin diblomaasiyadeed oo isku lidiya. Dhinacyada Addis Ababa iyo Hargeysa oo wata tallaabooyinkooda diblomaasiyadeed ee ay iskaga difaacayaan weerarada ka imanaya Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah kuwa isdaba jooga ayaan lagu ogeyn wax tallaaba ah oo haatan diyaar u ah, hase yeeshee waxay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada tabliiqiga ah ee ay sameynayaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliland oo u arkaysa inay buur ku tiirsan tahay iyo mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan Geeska Afrika, iyo Itoobiya oo diyaar u ah inay difaacdo faragelin kasta oo ka iman karta dhinacyada, ayaa haatan jaanta isla helay ilo wareedyo hoose oo ay xuquuqal ogaatay ayaa sheegaya inay dhinacyadu u wada socdaan si taaka-taaka. Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa laga qaadayaana ay haatan u qorshaysan yihiin Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi. Doonista Soomaaliland iyo danta Itoobiya, diidmada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa loolanka ugu xoogani uu ku dhex marayaa geeska. Inkasta oo Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud qorshahooda kama dambaysta ahi uu yahay gacan ka hadal,
ayna qorsheynayaan magaalada Lascaanood inay ciidamo ku soo daabulaan oo halkaas ka soo galaan Soomaaliya. Xeelereyaasha sida dhow ula socda dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda labada dhinac ayaa u darosaaya in aanay waxba ka bedelaynin heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland dhaqdhaqaaqyada haatan socda. Qorshaha madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo taageero ka haysta dowlado awood badan ayaanay waxba ka bedeli karin Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud sida ay lixdii bilood ee haatan ay dadaalka wadeenba natiijo u gaari waayeen. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.